بسم الله الرحمن الرحيم. مروه كواد جمهوريه فدرالك صوماليا وزير الديدا وزير كهوينكا يا حقوق الاسلام كا قبلها صوماليات ككل الصعداء لبض عقل قبلها صوماليات ككل الصعداء وزير ردا دولة قبلها ديدا يحل بان ندودا اما بارلمان ندودا دمان قبلها صوماليات وهل كان السويمت غارهان كوى مدن دانتا غاركا مقابل دباتوين كغاركا ايو عدوال باو صوماليات او كسو قيب قشي شركا دومر يحوغا غرقا وغرع السومي اما كوى حوق كويمت كلين وإذن سلامي وعقلوا نلكن وقم هذا علينا يا ولا عليهن جانب تا يجون الشركة كسر قيب قلي سيدو كلا وحنا يا هاي دعادي في عنيد وشيخ نومري شيخ كنياوي إلى هنوع قبلو شيخ هنوع ما تنتهي هذا ذلك هذا الكاد وجدت وعشرف وين رنتي إيا إن هذه كلاس وقيب قالوا حريتان كشركا لوجو يري إنه يهاي شير تاريخه كاسوا أي كاسوا بحان جو أنا وين أمير دلا وعن رواين أم كوب اللابو قطب ككواد أي كاسوا بحاي شركاس وآه إن أي تهاي من نمذا هوين كاسوا ماليات مقدس وعن ديري قلنا يا هرو مركا شركة نساقا إيو قضبطة كصوبحي وعن لكن عطسنا يا كان عطسنا يا هوينكي هل كان لوغا هدلي أو هرموتك أها دليينا شرفت هل كان كموغتا إن إيقونا نقا أقبلان إن شقدو دي ولي أي قبيطها سمركا لورد مايسترو شقد أس قبيطة وعن زوجي دي لها قضبك إساقا آه وي وزيردو كوب اللوضي إن ماما زهراء إمام عاشو إمام أمينة يا حليمة لفتي دي وزيرة دي يا عدوال باو هل كان جوكتو هاوين كصوماليا تكمي دا إن انت آنت باللابينا إس لحساب تنكا آد لحساب تميسان مدح دا قرنكا يا رجا انتو دا كلا آد كوب باللاو دا انهرتا إن آد دميسترتان من نمدا هاوين كدحدو دا وعن سوجي دينا يا مركا مركا آد باللوضان شغلا سيادة آوات دم مايسترتان يادو أن آمن سنة إنا إذن كوحيدن كتري دونتو إنا أن إيادنا الديار أنا هاي إنا إذن كقدونو وحيك صوبة وعن رجينا يا مركا إن خوشا سيادة آد نغو قدونتين هل كان قبله سوء استاجي وحاي كهد لان دادال كي هوين كصوماليا بحيان وسود وين هيا لقب اللابو سنة كمر كوها كن يستقال بقولي أفرتني يستقال كي لقى صوب اللابو لقى صوب اللابو دقال كي هنولاتو لقى صوب اللابو وقت كي حرية اللود دقال ماي أي قبلها الصوماليا wuxuu codkoodu ka dheeraa ka ragga ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay go'aansadeen inay dalkooda u heeliyaan ilaa iyo maanta oo shirkana ugu dambeeyo ayay gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka shaqeynayaan sidii ay dalkooda ugu heelin lahaayeen waxaan aaminsanahay marka haddii gabdhaha Soomaaliyeed ay madoobaan boqolkiiba boqol
إن أنا جيري دونين ركور استاي كرا waxaan xasuusnaa waqtii dhalinyaranimadeenina loo kaga sheekeyn jiray waxa jiri jirtay boqorad la yiraahdo Araweelo boqoradaasi waxay aaminsaneed inay jiraan rag Soomaaliyeed oo aan lahayn aqli badan iyo karti waxaa kaloo aaminsaneed inay jiraan dumar Soomaaliyeed oo leh karti iyo aqli badan مرباني رجونا نسكن عنه لكن وحنا من سنة هداد مدوذان إن أترجع كات كان إنسان وحن سو جدنا يا هل كان إن إيد أبتاي إن هو يوال بو سوماليات وهل كان فرد ذي هو جامية تاي وحنا من سنة إن قف ولبا وهو يا إنت أنا شقذك كلاي بلشدة يا قرن كو هيسب باللابين كهر inay soo gudatay waajib qaran wiil walba oo Soomaaliyeed oo meel ka shaqeeya ama metela dadka Soomaaliyeed oo aan anigu ugu horeeyo waxa ku soo dhibto tahoyo waliba kuwa qaar kood oo aan anigu kamid ahay oo abayaashood waayay iyagoo sanad jira waxa loo aanayaa kaliya inay halkan soo gaarsiiyeen hooyadood marka hadii anigu aan aqbalay allah uu naxariistay aabahay inuu geeriyooday anigoo sanad jira hooyadeena ay ugu soo dadaashay wiil walba oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ama idaawanayna ay hooyo Soomaaliyeed dhigeedu u soo baxsay macnaheedu waxay tahay layskuma haysto hoggaamiyeyaal inay yihiin waxa laysku haystaa aqoontooda hoggaamiyeed sidee bay u isticmaali doonaan حقيقة بيكب الله بايا وحكالون رباب بلشدة سوماليات ما انتين ان حسوسيو هدي بقول كيبا كنتن اقو يران شعب كسوماليات ايهين قبل سوماليات ان ربنا ان دوني دا لترتنو معقول مياه تهاي ان دوني دا كولا ترتنو ان كير بقول كيبا كنتن وعقلون ربا إنا إذن حسوسيو دل والبا أو الدنيا أه أو أه كوة الدنيا دا أغو هر مرسان وكوة قبل هو دي سيي فرصة دا laga bilaabo dalka Norway ilaa New Zealand oo madaxdoodu ay haween yihiin ma aha in fursadaha ay heleen ay raggii meelahaas joogay intay soo istaageen ay yiraahdeen fursadaan idin siinayna waxay ku timid inay iyagu midoobeen inay u dagaalameen xuquuqdooda inay yiraahdeen ma aqbalayno in qaybteena nala ka haysto maanta inaad halkan isugu timaadeen halkan aad soo gaarsiiseen waa aqbalayna waana ila quman tahay waxa igala sii quman laakiin inaadan halkan ku joojina waxa igala sii quman in Norway iyo New Zealand iyo Sweden iyo Denmark aad dhaaftaan hadii ilaahay yiraahdo waxaad haysataan fursado aad u waaweyn oo halkan sheekhu uu ka sheegay dadka Soomaaliyeed inkastoo aad aaminsantihiin in dhibaato ay jirto dalkeenna waxa ugu qiimaha badan waa dumarka Soomaaliyeed wax walba oo wanaagsan waxaa lagu qiimeeyaa dumarka Soomaaliyeed dalkeenna labada shay oo ugu waaweyn oo laga hadlo oo annagana midaysa oo ka turjunta midnimada Soomaaliyeed waa dhulka iyo afka Soomaaliyeed
لبدنا وحال ليرادا دولكا إيا أفكا هويو لكن لما يرادا دولكا إيا أفكا أب marka hadii aan aqbalnay dhulka hooyo iyo afka hooyo hadii aan aqbalnay hoggaaminimada hooyadu ay leedahay waa inaan aqbalnaa Soomaa inay haweenku yihiin odob dhaxaad waa inaan aqbalnaa inay yihiin laf dhabar waa inaan aqbalnaa inay yihiin halbowlaha ummada Soomaaliyeed mar walba oo dagaal la galo waxaa la yiraahdaa waa in laga taxadiraa dadka barimogoydada ah ummada u dhaxay culimada iyo qoonyahanada iyo haweenka way ahayd macnaheedu aad sheegteen oo ahaa inaad halkan ka ahaataan beesha lixaad sababtoo ah idinku beelba ma lihidina oo waxaad tihiin dumar Soomaaliyeed oo qabiila idin astayn kara ma jirto muhiimadda marka waxa ay tahay waa maxay dhibaatada ugu weyn oo dalka hortaagan maxaad saydinku ka tari kartaan dhibaatada ugu weyn oo haysata dalka waxa ay tahay hadii culumadii ay kala aragti duwan tahay oo dhalinyaradii ay kala aragti duwan tahay oo siyaasiyiintii aad ogtiin siday u kala aragti duwan yihiin oo ganacsatadii ay sidaas tahay hal meel baa lagu fakan jiray oo ay midnimadu weligeed ku dambeysay meeshaasna waxay ahayd beeshii la yiri waa beesha lixaad haddii marka aad rabtaan sida aad caruurtiinna wax u bari jirteen inaad Soomaaliya oo dhan wax u bartaan waxaa muhiima idinku inaad midnimada ka shaqaysaan waxaan rabnaa inaad tiraahdaan eega sida ay dumarka Soomaaliyeed u midaysan yihiin ragga iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo siyaasiyiintu maxaad innaga inoogu dayan la'dihin haddii idinka marka daldaloola yar la idinka helo waxaa la leeyahay oo idinku waa annagaad naga tirsantihiin wax isbedela ma jiraan maadaama marka midnimadu ay xoog tahay kala taguna uu hoog yahay haweenka Soomaaliyeedna ay hoogga necab yihiin kana baroonburaan waa inaad ka shaqaysaan midnimada iyo isu tagga haddii la yiraahdo waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo isbeddelka iyo waa maxay isbeddelka aan rabno inta aanan marka ka hadlin isbeddelka nin la yiraahdo Hatraawi Ilaahay ha barakeeya oo gabdhaha Soomaaliyeed aad u jecel ayaa yiri marka aad nin himilada hilin toosan mariyo hil markii la gaadhaba ku labaad hilaadsho haga maatidiiso la higsada dhashaaba marka waxa uu yiri Hadraawi isagoo hadlaya
marka aad nin hoog iyo ka hortaga dagaalko garta hubin yaqaano xaqqa hoos u eego halista iyo colaadaha dabka hore baqtiyo ku hagoogta dhigo dadka kala hagaajo kala haga dhashaaba macnaheedu marka waxay tahay waxaan rabnaa inaan ka hadalno isbeddel waa wixii halkan aad ka hadlayseen si marka isbeddel waara dalkeenna looga helo keliya waxaan rabaa hal mid inaan idin xasuusiyo meel walba oo aad taariikhda dunida dib u raacdo keliya waxaa dhabooba isbeddelka ay hogaamiyaan ama ay raalli ka yihiin dumar marka maadaama shiikhu markuu halkan joogay uu noo sheegay madaxduna idinkaa dhalay ama idinkay idin qabaan kuwa xabadda ridaayana idinka hooyo u ah kuwa ka soo horjeeday isbeddelkana idinkay idinla dhasheen ama hooyo u ah ama walaalo idin leeyihiin macnaheedu waxa ay tahay awooddii oo dhan idinkay gacanta idin kugu jirtaa su-aashu marka waxay tahay maxaa rabtaan inaad ka samaysaan waa inaad horta fahamtaan dalka waxaa ku socda isbeddel weyn su-aalaha aan rabo marka inaad ka munaaqishootaan waxay tahay waxaa socda isbeddel dhaqaale oo sanad gudahood waxaan rajaynaynaa qaybtii ugu horreysa deyn cafiska dalku inuu soo gaaro marka bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka ay deynta ka cafiso soomaaliya bilowga sanadka soo socda haddii ilaahay yidhaahdo waxaa furmaysaa in cid walba oo rabtay inay dalka maal gashato awalna ka baqaysay inay xakameeyaan shuruudihii dunida ay ku maalgashan lahayd markay u fududaato oo balaayiin doollar ay dalka timaado weel noocee ah ayay rabaan haweenka soomaaliyeed inay u haystaan macnaheedu waxay tahay halbeegyada aan la leenahay wasaaradaha wasaaradda haweenka oo deeqa hogaamiso halbeegyada mid ka mid a waxa uu yahay deeqbixiyaasha inaan ku amarno in dhaqaale loo qoondeeyey haweenka soomaaliyeed oo ay ku ganacsadaan loo sameeyo halbeeggaasi macnihiisu waxa uu yahay dowladaha jecel haweenka sida dowladda sweden oon aaminsanaha inay imaqlayso iyo kuwa kale inay malaayiin doollar oo gaar ah meel u dhigaan gabdhaha soomaaliyeed si aad u heshaan dhaqaale mustaqbalka idiin ogolaada miis walba inaad soo fariisan kartaan isbeddelka dalka ku socda waxaa ka mid a in dastuurka la dhammaystiro in dastuurka la dhammaystiro waxay ka macno tahay in laga heshiiyo awood qaybsiga in laga heshiiyo khayraad qaybsiga in laga heshiiyo dowlad noocee ah ayuu dalku yeelanayaa in laga heshiiyo doorasho noocee ah ayuu dalku galayaa in laga heshiiyo xisbisiyo siyaasadeed oo noocee ah ayuu dalku yeelan doonaa in laga heshiiyo maqaam noocee ah ayay magaalada muqdisho yeelan doontaa in laga heshiiyo miisaaniyad noocee ah dhaqaale ahaan ayuu dalku yeelan doonaa haddii idinkoo wada jira oo meel ka soo wada jeeda aanad intaad soo fariisataan miis aad ku xisaabtantaan aadan u diyaar garoobin waxaan ka baqayaa inaad tidhaahdaan dhowr iyo labaatankii boqolkiiba nala siiya anugu filan aan iska imaansanno si aanay taasi idinkugu dhicin marka hadda ka shaqeeya midnimadiinna ogaadana waqti idiinma harin maalintii idinka tagtaa waxay waxyeelaysaa mustaqbalkiinna isbeddelka dalku uu gelaayo waxaa ka mid a dowladdu waxay bilowday inay adeegyo bulsho bixiso ama isbitaallo ama iskuullo ama jidad inay dhisto ama inay shaqo abuurto
وأنا أكتهين أديجين نوعها يا أوربتين عرورتين سكولا نوعها يا أوربتين عرورتين سبتالا نوعها يا أوربتين عرورتين إيهو يمكن وحاوبا هنتين إن كتاب قادتان ضد ذلك كسعطة سيدو كلا وحكو سعطة ذلك يسبدل بلارن وأمنية وعيدن كدب لو ترنايو ولا دمايستري دب لو قريدونو dib loo qalabayn doono dib loo tababari doono dib la isugu keeni doono su'aashu waxay tahay waa inaan ka aragnaa gabdhii Soomaaliyeed oo dhaadheera oo quruxda badnaa ciidamada inay ku jiraan madaxda ciidamada mustaqbalka ay qayb ka yihiin waxaan rabaa marka inaan idin xasuusiyo ما دام أتهين عطكي أقول ديرا بالشدة عطكي لما أغلي لها عطكي حمبار سنا هدف كفوق هميلة فوق إيه دقن كي سوماليا وحام مرر والب إلا ونا دلك أن كنا الله دلك وياه وحان إلا ونا دلك أن شرفتي سأي خيرات كيسا وحان إلا ونا فرصة دلك أن أوليه هاي وعن كم مشغول سنة أما إسكم مشغول نا دون ذا أنت هذا كلو حيال وعن ربع مرك الرجع الصوماليات إن الحسوسيسان أنت إني جلاس كشنات كسر دقتي قبرني في عناد أو جرارتي ولا دي جري الله أن حريستة ذهب برخلة أو تري دون ذا ودنا دون كذل كأنه هو نكسن حولها كودن جيجا ذهب كا اسكب حا باسين كا دردورا يلا عكتا اسكدات دل كا انو شقينو دنت انو دقاقنا رقو دعوت ميات كا قبطان انت اسو شاقا رق سوماليا وحن ربا سرادة هدي كوارتو هدي سلع يدب جارو سمانتد يا حمانتد بالصومالي بعسكله وعلى مركا هنا عايزين شيوغو وعلى ربا هنا عايزين شيوغو كوني سيال بقول يا فرتني سيال كي قبلها صوماليات انت استاجين اي وحي يراهدين قميسكو وبهل بهلنا حرد هذا اللوم وقول هذا وعن ربا إن الهرمود كان نقطان إرية صوص عضا قبيالة دوابها عليها وقلانين حرد صوماليا مصغماس دوابها عليها وقلانين حرد هنا بنت دوابها عليها وقلانين حرد هنا كالقبل قبنان دوابها عليها وقلانين حرد هنا دولة اللقودنا استاهي وابها عليها وقلانين حردنا بحال حردنا اللومو قلادو قبلها حرد إلى لنجري بحال هذا كإلى لي حردنا وما تنتين